dadweynaha Soomaaliyeed umada aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyay oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jiray muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu hayay airport-ka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuq oo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday wax walbana waa la baarayay, waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaado caabuqa infection-ka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamada ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin, sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dhan oo dhan dowladda waxay wadaa dadaallo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheed. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo aan bulshada lagu deynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar, waqti yar gudaheeda weliba aad loogu dadaalo la isugu tagay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal, haddii xaalada ay soo baxaan lagu daaweeyo isbitaalkii, qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la bandeeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka uu yacni u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira, qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan, laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culimada diinka, masaajidyada, qaybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, iyagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn karo inuu cudurkaas fido, in lagu yareeyo nadaafadda, in lagu dadaalo in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo si ka alla si loogu hortagi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa qorkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo halkaas qofna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoon inuu ka bogsoodo, laakiin waa xaqiijinaynaa dadku waa fiican yihiin, meelaa lagu hayaa. Dowladdana dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay sidii looga hortagi lahaa muwaadiniintii Soomaalida ee imaanaysana meel in la geeyo meelahaas ka imaanaysa cudurka uu ka jiro, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha allahu tacaala. Waxaa noo wada rajeeyey Ilaahay inuu wada naxfido. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan.
maanta oo taariikhdu tahay 16kii bisha saddexaad 2020ka waxaa shir degdeg ah isugu ka yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre shirkaas oo uu noo shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa xamuul iyo rakaab intaba ka bilaabato dhammaadka 18ka bisha March 2020ka muddo 15 cisho ah. Macnaheedu waxa weeyaan bisha 18keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19 diyaarad international ah mana iman karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladdu ogolaasho gaar ah siin doontaa haddii uu Ilaahay ka raali noqdo duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay, wabillaahi tawfiiq.